بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نص على solving cubic questions. تسأل كوبري وحي نقابة نتسألها. إذا أو جبال كاسي وين يا؟ لأن هذه جبال كاسي وين نقضوا؟ هذه جبال كاسي وين كبطيبك؟ وحنا سلمي دا مرد يدوين وحفهمه. اللي سويديار دا يقول هذا كون جبال كو ممكن نسوي كو بدينا ما حين نغنيه. مركها انتيني هرمي لكن سد كلام. إلا متاعي. aynu taskareen inay noo series busiin kan dadan xulana labada marka la isu qaybiyo waa minus 8 iyo 4 maxaa soo baxay minus 2 inoo soo baxay labada la isu qaybiyo waa minus 2 alif iyo 6 maxaa soo baxay minus 2 maxay la xaqiiqsanay inay noo series buso way in halka loo baahnaayo in shaqo kala galo marka way noo series buso maadaama sidii bii noo series buso waxaan yeelnaa marka waxaan yeelnaa xisadeen hore waxaanu sameeynaa halka ayadu joogtana isku qaybiyo بالدوركن غروب بانك شقيني كاله يا لبعدين غروب بانك دقينا صراحة لبعدين إنه هاي صنو غروب بانك دقينا أو واحد نورنا هنا 4x power 3 minus 8x square لبعدين غروب بانك دقينا بك 6 مين هو تبلاس سكان نورنا بلاس 6x minus 12 لبعدين غروب بانك دقينا equal 0 لبعدين محي نورنا وضع بحية 4x power 2 با common factor وضع نورنا 4x power 2 حكا 4x power 2 قيم x by no sabahay xagana 4x power 2 qaybi minus 2 by no sabahay balas xagana waxaanu qaybna 6 xagana 6 qaybi oo x xagana 6 qaybi oo minus 2 equal 0 labadaas isku mid bay noqdeen labada dibadan isku xiraya waxaan oranayaa 4x power 2 balas 6 times labadana mid ka soo qaado x minus 2 baan oranayaa marka x minus 2 baan oranayaa marka equal 0 inta gar 0 likisi inta gar bin 0 likisina waxaan oranayna 4x square plus 6 equal 0 or x minus 2 equal 0 or equal 0 6 kay naga wareej 4x square waxaan oranayna minus 6 or x equal minus 2 inoo leeg tabaan halka aanu marinayno dhinaca saafar baynu u qaybinayna dan waxaan leenaa 4x square equal minus 6 xagga 4 baan u qaybinaynaa xaggana 4 baan u qaybinaynaa kana isagu minus 2 baan leek okay meel kale buu guuri bartamayn waxa shaqayn karna ma dadna labada markan isku qaybino x square baan soo raadinaa labada markan isku qaybinaynaa fududay xagga lagu qaybiyo waa maxay waa minus 3 xagga lagu qaybiyo waa maxay waa 2 or x equal 2 baan haysanaa okay x equal minus 2 in haysanaa waa intaan kuwaysanay hadda waxaan leenahay xaggan square ka saar xaggan square ka saar dhinaca markan square ka saarno maxay noo soo baxay plus or minus negative 3 divided by 2 or x equal minus 2 tirada hadday negative hadday negative tahay root kama baxdo square kama baxdo waxa la yidhaahdaa maxay imaginary roots baa la yidhaahdaa marka labadani waa imaginary roots imaginary root is way kana wuxuu noqonayaa real root buu noqonayaa marka isleegteen saddex qiimo bay noo soo baxday laba kamid ah waxay noqdeen maxay imaginary root bay noqdeen mid kamid ahna noqday real root bay noqdeen marka waxaan iska qaadanayna maxay real root keenu iska qaadanayna oo de kaas ma imkan macquul noo noqonayaa marka hadhow qolinkina dacashada la socda complex number iskuna imaginary number iskuna garanaysa qolinkina kan waxaan sheegay markii gaadhay number imaginary numbers ka baranaysa waxa maadi ku sheegay hadii negative ku root ka adu root ku negative noqdo waa imaginary oo halkaas ma laga tagay insha Allah taala marka wax weyn casharada iyagoo taxanaabay la socon oo casharka horumka soo daawato wuxuu isku dhixin yahay habkan waliba ku yibi rootiska waxaan isku dayna fududay oo habka fudud ka shaqeyno waxay noo horay iyadoo aan formkan ka soo shaqeyni ogolaanay insha Allah taala intan xisada xisada ay ku kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi taala وبركاته.